madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo wali diidan ka qaybgalka shirka dhuusamareeb 3 iyo xildhibaan Jeso oo sheegay in aan loo joojinayn in shirka ka maqnaashahooda. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay mas'uul ka tahay qaraaxyada iyo amni darada ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Kumandooska Soomaaliya oo sheegay inay burburiyeen talasiya Al-Shabaab ay ku lahayeen shabeelada hoose dagaalamayaal Shabaab ahna ay gacanta ku dhigeen. Kulan looga hadlayay dardargelinta ammaanka caasimadda oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Jubaland oo ku baaqday in gurmad degdeg ah lala gaaro dadka ay saameynta ku yeesheen dabeelihii iyo duufaanadii ku dhuftay xeebaha deegaanadaasi. Culimada Soomaaliyeed oo sheegay in musiibooyin waaweyn laga dhaxli doono kufsiga ku soo badanaya dalka. Iyo madaxweynihii dalka Mali oo xilka iska casilay kadib militariga isbedeldoonka ah ee dalkaas oo xalay xabsiga u taxaabay isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa wali waxay diidan yihiin ka qaybgalka shirka dhuusamareeb 3 iyadoo xildhibaan Jeso oo ka tirsan golaha shacabka uu sheegay in uusan u hakan doonin shirka ka maqnaashahooda. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan. Shirka dhuusamareeb 2 ee dabyaaqadii bishii tagtay ee July ayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada waxay ku heshiiyeen in 15ka bishan Agoosto oo ku beegnayd maalintii sabtida ahayd ee la soo dhaafay la isugu yimaado mar kale magaalada dhuusamareeb shir loogu magacdaray dhuusamareeb 3. Intooda badan madaxda dowlad goboleedyada shirka way yimaadeen marka laga reebo Puntland iyo Jubaland oo horey u joogay heshiiskii iyo shirkii dhuusamareeb 2. Madaxda haatan ka maqna shirka ayaa dowladda uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku eedeysay inay ka baxday ballamihii iyo heshiiskii lagu gaaray dabyaaqadii July shirkii dhuusamareeb 2. Xildhibaan Daahir Amiin Jeso oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay raadiyaha kulmiye ayaa waxa uu maamulada Puntland iyo Jubaland oo shirka ka maqan ku eedeeyay in aysan rabin dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in aysan kalsooni ku qabin madaxweynaha Soomaaliya oo ay dalbadeen in dad aan Soomaali ahayn ay dhexdhexaadiso. Waa shir aan filayo inay ummadda Soomaaliyeed wax fiican ugu soo bixi doonaan. 4 maamul ayaa jooga iyo madaxweynihii federaal. Waxa maqanna waa 2, 4 iyo 2na waa kala badan yihiin. Dunidana waxaa lagu xisaabtamaa wax la yiraahdo majority ayaa lagu xisaabtamaa. Majority maamuladii waa joogaan, wixii ka soo baxana sharci ayay noqonayaan insha Allah. 2 maamul goboleed dowladdii waa dowladdiis dowlad Soomaaliyeed ay diideen iska daba wareeg waay sidii Itoobiya ayay maqaati ka dhigteen intay aamin waayeen madaxweynihii markaas jiray iyo madaxdii markaas jiray. Puntland iyo Jubaland ayaa ka qaybgalka shirka dhuusamareeb 3 shuruud uga dhigay inay ka soo qaybgalaan beesha caalamka, hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in arintaasi uu ku hor yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay in Soomaali ay weligeed heshiin jirtay, haatan iyaga dhexdooda ay xalin karaan tabashooyinka ka dhexeeya iyaga oo aysan ku dhex jirin shakhsiyaad iyo dowlado shisheeye. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee Puntland iyo Jubaland oo shirka ka maqan ayaa la sheegay in ay ku andacoonayaan in aysan jirin xukuumad oofisa ballamaha iyo heshiisada ka soo baxa shirka. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in ay mas'uul ka tahay qaraaxyada iyo amni darada ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Axmed Maxamed Ibrahim ayaa faahfaahinaya. Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaago mar uu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay amni darada ka soo cusboonaatay deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Gedo. Senatorka ayaa shaaciyay in sanadihii ugu dambeeyay aysan shabaab bilal iyo qaraaxyo ka geysan oo gobolka Gedo degmooyinkiisa, balse hadda ay intaasiba dhacayaan. Qaraaxyo ugu dambeeyay bilo taxawo ka dhacay, kaasoo wasiir goodaxa Bare Kolonyo uu la socday Lala Acting ayaa waxa uu ku sheegay in mas-uuliyaddaasi ay qaadayso dowladda Soomaaliya maadaama ciidamada Jubaland ee amniga ay dowladda ka wareejisay ayna gacanta ku dhigtay mas-uuliyadooda inta badan degmooyinka gobolka. Laga bilaabay xilligii halgankaas la bilaabay Al-Shabaab la dagaalamay ilaa shaqo dowladu iyo balad xawo weligeed qarax kama dhicin. Dowladu iyo balad xawo weligeed qarax kama dhicin 11 sano ama 12 sano halganka ku jirin. Dowladu Al-Shabaab inay tagaan weligeed kama dagaalamin, habeen dhexdaas ay tageen baabuur rawa ka qaateen qofna ku soo dileen. Luuq waa weerareen oo qofna ku dileen. Waa fariin waxa ka baxay amniga, yaa ka baxay amniga faraha ciidamada Jubaland ee joogu jiray ee meesha ka shaqeynayay amniga sugahay
siyaasadeedii waa laga bixiyey meesha waa laga bixiyey waxaasoo dhan marka waxaa weeye in dib loo eego oo la soco baa loo baahan yahay annaga haddaan reer jubbaland nahay mar walba nabadaan jecelnahay haddaan federaal ahay oo xagga aan jiranyahay haddaan joogaba siaad ilahay madaxweyne kuxigeenkii ka hore baan ku sharfo ahay markaan xafladaha ay madaxweyne kuxigeenkii ka hore baa lileeyahay sharaf bay ii tahay waa inaan marka mar walba aan muxuu ahaa aan danahayda ka taliya wey aayadeeda insha allahu waa guulaysanaynaa laayo tobankii bishan ayaa wasiirka waxbarashada ee xukuumadda soomaaliya cabdulaahi goodax bare iyo guddoomiye ku-xogeenka labaad ee aqalka sare mawlid guhaad oo kolonya ay hogaaminayeen waxaa qarax lagu weeraray iyagoo marayay deegaan lagu magacaabo uunsi oo 15 kilomitir u jira magaalada Belatxaawo wabdigan ayaa kasoo tagay magaalada Doolo iyagoo ku wajahnaa magaalada Belatxaawo ee isla gobolka Gedo waxaana ku dhaawacmay 3 ruux oo 2 ka mid ay ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka halka midka 3aadna uu ahaa darawalkii kaxeynayay gaariga qaraxa la leegtay ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa danab ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku burburiyeen goobo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku farsameeyeen sida la tilmaamay waxyaabaha qarxa ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale howlgalkaasi inta ay ku jireen gacanta waxay ku dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kuwaasi oo aysan cadeyn taliska tiradooda inta ay la'eg tahay deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay Al-Shabaab qaraxyo ku aaseen ku dhintay saraakiil sarsare iyo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya halka dhaawacyana ay ka soo gaareen saraakiil kale ciidamada dawladda ayaa deegaanka iyo degmooyin badan waxay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaa oo in muddo ah ay maamulayeen waxaana ugu dambeeyay degmada Kuntuwaare oo maalmo ka hor ay gacanta ku dhigeen sidoo kale howlgalo qorsheysan oo ay ka sameeyeen ciidamada dawladda deegaanka badan iyaga oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ayaa waxay ku dileen saraakiil sarsare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa kulan looga hadlay dardargelinta amaanka caasimadda ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir saraakiisha laamaha amaanka gobolka ayaa waxa ay xalay kulan degdeg ah ka yeesheen xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyay aan ahayn mid wanaagsan saraakiisha iyo mas'uuliyiinta ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda amaan ee gobolka iyo sidii wax looga qaban lahaa waxaana kulankaasi shir gudoominayay kusimaha duqa Muqdisho aan gudoomiye ku xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan markuu soo dhamaaday kulanka kadib waxa warbaahinta la hadlay afiyeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan wuxuuna ka warbixiyay waxyaabaha looga hadlay kulanka kulanka ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa ee sugida amniga caasimadda Muqdisho iyadoona la isla qaatay ee howlgalo baaritaan oo joogto ah in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda wax weyn ee loogu bedelo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa laga codsaday in ay si laba jibaaran wada shaqeynta ay la leeyihiin ee laamaha amaanka si loogu hortago falalka amni darro oo ay kooxaha argagixisada ah ay ka geystaan caasimadda magaalada Muqdisho iyagoo beegsanaya shacabka qaybahooda kala gedisan iyo weliba ganacsiga guud ahaan shirka ayuu ahaa mid diiradda lagu saarayay sugida amniga caasimadda Muqdisho sidii loo dardargelin lahaa isla markaana maalmaha foodi nagu soo hayso shacabkaba ay dareemi doonaan in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah laga sameyn doono caasimadda Muqdisho ammaanka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu noqday mid faraha ka baxay iyadoona magaalada ay ka dhaceen qaraxyo ismiidaamina weerar toos ah iyo sidoo kale qaraxyada dhulka lagu aaso Jubbaland ayaa ku baaqday in gurmad degdeg ah la gaaro dadka ay saameynta ku yeesheen dabeylihii iyo duufaanadii ku dhuftay xeebaha deegaanadaasi Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray iyadoo ay weli taagan tahay saameynta ka dhalatay roobka dabaysha wata ee dhawaanahan ka dhacay qaybo ka mid ah xeebaha deegaanada Jubbaland ayaa waxa markaa arrinkaasi si toos ah xilligan uga hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan waxa uuna baaq u diray xildhibaanada deegaanada Jubbaland ku matala kuraasta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in ay gargaar degdeg ah soo gaarsiiyaan dadka ay saameysay roobka dabeysha wata
hase yeeshee gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jubaland ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi xaaladooda xilligan laga deerinayo waxa uuna dhinaca kale sheegay in xilligan markaa loo baahan yahay in si wadajir ah markaa loogu gurmado dadkaasi deegaankeena saad ogtihiin dhibaatooyin badanaa ka jira oo duufaanaa jira daadad baa jira dad badan reer Jubaland oo banaanka yaala oo in loo gargaar u baahanna way jireen saad ogtihiin xeebahan duufaanaa ka dhacay dadba ku guri beelay ugugan Juba beerihii iyo guryihii wuu qaaday inaad la socotaan oon idin sheegna adinkoo ogaanid ku buraarijino dadkan markaa ay saameysay roobka dabeesha wata ayaa waxa ay markaa deganaayeen deegaanada ku teedsan xeebaha Jubaland gaar ahaan dhinaca Kudha Madaba iyo sidoo kale July iyo Jawaay waxaana markaa sidoo kale jirta in dadkaasi qayb ka mid ahay ay guud ahaanba isaga barakaceen waxaana sidoo kale jirta khasaaro dhimasho iyo waxyeelo kale ka soo gaartay dadkaasi maamulka Jubaland ayaa in badan waxa uu ku celceliyay in dadkaasi gurmad loo fidin doono waxaana markaa xilligan aanu jirin in ilaa iyo haatan asir rasmi aan gurmad dadkaasi loo gaarsiinin Cabdulmajid Cabaas aadan fantastic KNN Kismaayo culimada Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in musiibooyin waaweyn laga dhixli doono kufsiga ku soo badanaya dalka Cabsitaar Xaaji Cali ayaa ka warramaya Sheikh Cabdi Xayi Shiqaadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda kulmiye ee Muqdisho ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay kiisaska kufsiga ah ee ka dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sheikh Cabdi Xayi waxa uu sheegay in falalka kufsiga ah ay sababeen abaaro, fatahaado iyo musiibooyin kale oo ku dhiftay deegaanadaasi, waxaana ku baaqay in gacanta lagu soo dhigo kooxaha geysanaya kufsigaasi isaga oo tilmaamay in ay tusaale wanaagsan tahay in xal lagu oofiyo kooxaha geysanaya kufsiga si kuwa kale ee samayn doona falalkaasi ay uga waana qaataan. Dabcan bulshada yani sida xadiidka uu ku tilmaamay waxay la mid yihiin sidii dad doon wada saaran oo biyo korkooda ay doontuna saarantay oo laba daba ka kooban haddii dadka xumaatada samaynaya aan gacanta laga qabanin waa la wada halaagsanayaa, haddii gacanta laga qabtana waa la wada badbaadayaa. Marka in mas-uuliyaddaas la dareemo oo dadku inay wada doon saaran yihiin oo yani dhibaatadaas dhacaysa dambiyaas la galayo in ay saamayn noloshooda ku dhan ku yeelaysa in looga ogaado maalmaan waxaa ka dhici kara masalan abaaraha ka dhici kara, colaadaha ka dhici kara, cudurraha ka dhici kara. Yani waa musiibooyinka yani wadanka aan gaashay qaybo badan oo ka mid a waxyaabaha ay u dhacayaan waxaa ka mid a uquubadaha la iska galayo iyo dambiyada waaweyn ee la galayo oo wax tallaabo ka qaaday aysan jirin. Marka waa lasoo baabacaya hadday dadku ay u wada feejignaan waayaan si arrintaas iyada ah ina lagu soo bisanaysaga qaban waayaan kuwa xumaatada samaynaya. Waa ku dhiirasho lagu dhiiraday wixii oo loogyahay inuu dembi yahay culimada waxay u sheegi lahaayeen waxyaabahaasi waa dembi, waa xaaraan, ha la iska ilaaliyo. Marka inay zinadu xaaraan tahay dadko dhan loo wada og, kufsigu inuu xaaraan yahay dadko dhan loo wada og, marka meesha ay wax ka dhimiyihin waxay tahay sharcigii dadkaasi la marsiin lahaa oo qofkii matalan waxaa sameeya waxaasaa lagu fulinayaa la dhihi lahaa fulintii ayaa meesha ka maqan. Marka fulin la-aantu waxay keenaysaa dadku inay dembiyada ku dhiiradaan. Maalintii shalay ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa lagu toogtay dambiilayaal loo haystay in magaalada Baydhabo ay ku faraxumeeyeen wiilal yaryar, waxaana shacabka ku nool magaalada Baydhabo ayaa u soo dhaweeyay in tallaabadan ay koonfur galbeed u qaaday dambiilayaashana falalka tacadiga jinsiga ah ka geystay magaalada Baydhabo. Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha dalka Mali Ibrahim Boubacar Keita ayaa goor si horeysa ku dhawaaqay inuu iska casilayo xilkiisa isaga oo sheegay inuusan jeclayn in dhiig la daadiyo kadib qalalaasi siyaasadeed oo uu dalkaasi wajahayo dhawaanahan oo ugu dambeyn sababtay in militariga ay soo farageliyaan. Keita ayaa ku yiri hadal kooban oo laga sii daayay telefishinka qaranka, ma doonayo in uu dhiig ku daato dalkeega, sidaa darteed xaaladda waxa igu qasbaysaa inaan tanaasulo, ma cadda in militariga uu haatan si rasmi ah dalka u maamulo balse xaaladda ayaa u muuqata afgembi. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa waxaa xalay xabsiga u taxaabay ciidanka militariga taa oo soo dedejisay isbeddelkan weyn. Dowladdii uu hoggaaminayay muddada 7 sano ahayd ayaa lagu eedeeyay wax istaamarin iyo amniga oo gaaray meeshii ugu liidatay.